بسم الله الرحمن الرحيم magacay may lahay malaag maxamed yaaqub sheekh deerow afhayeenka odayaasha dhaqanka reer koonfur galbeed Soomaaliya maanta oo taariikhda ah bil 7 bili koowaad 2021 ma in ku hadalna fadaane dhacdo ku dhiidi Muqdisho ha ku weertina lan oday Soomaali yani ku hadalna fadaana markan ka horreeyto maylana dadka Soomaaliya wal isgorode maylin deganya qawmeydo maylin deganya qabaylo ulangle ikiro corona ma jaro mayl aray irhabati babaxa magariyaaso lan oday irroole yamay shalmowgeerad meel mujtamac iska koy golol beele heewil arawna la dhiki yameelo ku hadale may sheegay ini Soomaaliya sadaqabay lay deganta ini heewi idarod isaag lay deganyi arintaas amaynay la naqatay arin fajacsa anfalxun dhawaato sheenaso wala linku la danglay wala kale una gordo waayne ini deegan degan oo miyid sida Soomaali walan qeyb sidaas la wada ogi ini lankaas odayga hoole raw janaal maxamed nuur galaal ini uu saaro oo madjarto oo la ogi ini uu inkiro taasa la yaamne hadii uu odayalka dhaqanka koonfur galbeed arintaas maylana lankaas odayga ku weerti wal una gordaan naqad waaya may weeli lanka markan ka horeyso may buah lan siyaasi waay markii higta lan waayel waay oo iroola mashal gordo waa in cudur daar usileeya oo cudur daarano mal dhan kasta markii uu ku fiirini meel kasta uu ku surugnina cudur daaran waayni may lana lankaas odayga in shal jeeytay Soomaaliya nisbahanta burbura ka dhii haddana nis aruuriyahay may fadaana inii in shal jeeyna umada Soomaaliyeed kala irdhoowid kala tag dhibaato badan in sheenaaso inii isan soobin may mbaag an jeediyaane inii arrimaha isu ka dhawaaqay oo hayti daarodna tumin isyeedo heewiyana 20 isyeedo 30 isyeedo 20 iyo ishangna aw isaaqo awe umadigala awe digili marabla awe beele shanaad marka walaaqasmay tusiyaase bogta oo dhibaato badan sheenaso iyo suubiyaasa lankaas odayga hadii uu odayalka dhaqanka reer koonfur galbeed ma inka baaqane ini arintaaso usa faalagelin la gordo isu ku dhiib hadii isu ku dhiibna ma in aragaane lan dagaal ooga dhibaato badan sheenow umadan reer Soomaaliyeed dhibaatanka sheenow sadaqada ku hadalay isu markaas Muqdisho ku hadalay tirkoobna usan xisaabneen ku hadalay goorma la tirkoobi Soomaaliya xaanoona hay ku tabay magaashooba ay la sheegnay laari xaanoona usitire usisi ma in la jeedi ama la tirkoobina arintaas may naqatay wal gabarta goroomayta gordaa soo naqadeen lankaas janaanka ewana ku weerti lanka janaanka siyaasiyu dhaqanwo walba Soomaali waa gorde maagan weelan soobay arintaas oo may balana raali green la gordo ku dhiibay beelaha uso tayatoon usan ka shaagna oo usu ku tabi wala usan ku tabi wal gorday wal usu ka jaraan in uu shaagna ma fadaano beelo ani kana reer digil imarafla iyo anay beele heewi dadka isjeelo walaal awaay qaraabe higaale deegan wadaagan marka ini dadkaas bugto ka dhax abuuro yaa la jeedi qodobka kale uu sheegay ma haytay ini is aro madaxweyne beele heewi lay qaadaas
bilaa calaykum madaxweyne beelahewi ma ah madaxweyne beele soomaaliyeedu beele soomaaliyeeda la kufade beele soomaaliyeed ciddi markaas aragtideeda muuqato liindoorada la kufade iniyoo liindoorada markii beelahewi ahaan naqan 60 xubnaada leeyin 61 xubnaad 61 xubnaadna madaxweyne madooradaas waa 270 aqalka hooseeya iyo 54 oo aqalka sare dooradaas beelahewi leeyma beelahewina mayba oo ku codsadaane falkaas lankaas jeysidi oo xumaatada shalgooyka dhibaatada Soomaaliya ku dhaliyaas walaa hadda bogtada aanu ku faaysadaan meelihii boogaha ay isdadan qiyaw iniyoon raali gelin ku dhiibaan may wali beelahewi dhibaato man injeysana dhamaantiyo lankana nindeeshisi laakiin isu ku dhaladay haddana maaba ku hadal lahayn haddii uu odayaal ana walaano hadal siyama haytay gogol laleeye odayaalka dhaqanka beelahewi dhigi laleeye hadal noosheenti marka sidaas daraadatiye may beelana langeede malay oo dhan may la reey bado oo dhan malay go ursiye malaaygi ursidiya naqdi lankan odayga may basin lana inina isin arantaaso haddii isin etiin dhaqankiin una aragaani fadhiga dhaqankii una gordaani badan sho mamuugun laakiin haddii ba markooba la ero may la reey rug maqaasha ma ku abaarsadaas rugta la magac dhaway oo la sheegay ma haytay beelahewi odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo siyaasiintooda mayba ku codsadaan inay raali gelin oo toos ayuu ku dhiibaan eedyadaan ma hasantiin mayna jeelaan inaan ka wareejiyo oo garabkay midig fadhiya walaalkay malaagana malaag Ibraahim Ali oo linkaas malaag Leysaamow eedyadaan ma hasantiin ummada Soomaaliyeed oo dhan arintaas ku dhiidhiday ninkaas odiga bismillaahi ay gobodoy bismillaahi alxamdulillaah waxaan salaamayaa horta magacaygu waa Ibraahim Ali odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed baan ka mid ahay gaar ahaan koonfur galbeed baan joogaa waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah dhibaatada badanna ay soo martay oo isu baahan marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya marxalad waxay ku jirtaa doorasho ah runtii marxalado badan oo kala bedelan oo dhibaateed bay soo martay ilaa iyo 2000 Soomaaliya hadba isbedel bay gaaraysay madaxweynayaal baa isbedelay nidaam sharciyeed baa isbedelay shuruucda guud ahaan barlamaanada isbedelay awal hore barlamaan hoos baa jiray mar aan fogeyn waxaa lagu daray barlamaankii sare inta waxay ahayd geedi socod nabadeed oo la rabo in dawladnimo lagu gaaro arinta koowaad Soomaaliya maanta waxaan leeyahay horta meel wanaagsan bay soo gaartay waxay u baahan tahay dhameystir intaas siyaasiyiintu inay isla gartaan oo nin waliba sida uu rabo uusan u hadlin oo loo turo Soomaaliya dal iyo dadba loo turo xaqiiqdii qof walba uu ku hadlo waxa uu u qalmo taas waa iga waano mid kale waxaad moodaa xoogaa Soomaaliya nin waliba oo siyaasad damacsan dhinaciisaba inuusan fiirinin oo wuxuu rabo isaga hadlo tooskiisa isaga socdo arrinkaas muddooyinkan musharaxiin badan baa jiray oo dalkan qaarna soo hogaamiyey qaarna hadda damac kale xaqiiqdii kuwii soo hogaamiyeyna annagu ma cayno midka hadda hoggaanka hayana ma cayno kan imaan doonana insha allahu tacaala mid wanaagsan ilaahay ha ka dhigo ma cayno waxay u hogaaminayaan dalkan xaq bay ku leeyihiin waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah inta unbay xukunku ku qabanayaan ma ogiya hadda waqtigii gumeysiga oo ninkuu rabo dalkan wax ka noqon karay waa la soo dhaafay dalkan dadkiisa wax ka noqonay arrinkaas isagana saas waaye musharaxiinta aqoon-yahanada ah siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed ama xukun hore ha u soo qabtaan ama hadda ha u baahnaadaan waxaan leenahay horta tilaabadooda inay xadidaan oo wax ku habboon ay ku hadlaan sawirkooda inuusan xumaanin waa u sheegayaa anigoon u gafaynin oo cay iga ahayn
arrinka kale oo rabo inaan ka hadlo Soomaaliya markii ay wareertay oo shida badan dhacday inta loo fariistay baa waxa laga dhigay 4 beelood iyo bar intaasi ma ahayn dadaan isku sinji ahayn oo la isu keenayo oo hadda la rabo in la isku sidqa ma ahayn waxay ahayd masiibadii dhacday oo kala baahidii dadkii kala baahay in la isku soo ururiyay ahayd farsamay ahayd ma ogi nasabid ay Soomaali ku kala tagsan tahay ama dhalasho la'aan ay tahay ma ahayn Soomaali waa isla dhalatay hal oday baa dhalay waa Soomaali dad hadduu bataa la yiriida waxa la yiraahdaa guuta amala badan hal qof dad uu dhalay oo 20 iyo 30 haday garan iyaga is qaban karin oo arrinkaasi haabil iyo qaabil ay ka soo bilaabatay bal aadmiga inuu isqabto oo ra'yigiis kala duwanaado waa wax u aada ah aab maaha laakiin ama ilmi maadi ha reebo ama iimaan iyo diin ha reebto waxa la rabaa in uu ka xishoodo qofka wax la leeyahay sida uga hadlo kuwiis iyo kuwa la leeyahay sida uga hadlo inay isku si ahaanin oo la kala saaro taasna saas waaye aan ka soo dego marka shirka jaraa'id maanta waxa loo qabtay oo soo kiciyay hadalkii General Galaal ana hadda waxa gooni ah ka sheegi maayo waagii Soomaali ay Soomaali ahayd oo dawladda xoogan ay ahayd asagana generaalka ahaa taariikhdiisa waa la yaqaana markii uu burburka dhacay oo dhibaatadu dhacday oo Soomaali oo tabaalaysan haddana kaalinku ka qaatay waa la yaqaana asaga ani waxba dhihi maayo ama Soomaaliya 329 xildhibaan bay leedahay ama aqalka sare ha ahaato ama aqal hoose ha ahaato 275 lagu daray 54 inay saas tahay baan filayaa intaasi dadka raba siyaasadda tartanka u taagan oo shalayna wax soo noqday oo maantana rabaan inay wax noqdaan oo ninka odaygan u qaraabo sheeganaya bal ilaahay baan idinku dhaariyay 329 xildhibaan inta idinkaga soo aada reer ahaan intaad fiirisaan codkii aad heli lahaydeen dadkii aad saaxiibada ahaydeen walaalaha ahaa oo dhan buu cudur geliyay General Galaal taas marka mid Soomaali lagu caayay ma aha waa mid hawiye kursi looga diiday in sidaan qabo waa arrinkan arrin baa ka horeeyay muxuu ahaa arrinka ka horeeyay ayaarihii gobolada la qabanayay shalay banaadir baa la isugu tagay banaadir Soomaali baa iskale hadda meel la joogo bareer waa u badan karaa laakiin waa caasimadii Soomaaliya ina Edgar ay sheegata xoogaa fool xumay leedahay anoo reer hebel baan nahay dad hadda la baranayo ma jiro reer hebelna tihiin waa idin ognahay qolo walba waa reer hebel laakiin reer Soomaaliyeed baa ka weyn reerahaas yar yar oo la sheegay arrinkaasi marka dhalinyaradii iyaga ahaa isdhaxgalka bulshada laga rabay oo dadka dhibaatada kala gaartay inay ku ilaabaan oo isdhaxgalaan la rabay lagu maslaxeen lahaa hadda waxa jirtay in iyagoo wax tabanaaye laga badiyay gool ay lahaayeen loo diiday kuwa aan lagu lahayn lagu xukumay dib haddana loo garaacay oo ummad oo dhan intay ku kacday hatta gudoomiyihii gobolka Banaadir apologize ka bixin waayo raali gelin ka bixin waayo dhalinyarada baqon waayo arrintaas marka arrinkaas xoogaa olaasi badan buu keenay Soomaali hadda isku mid ma aha dadka bal aadamka midba si uu u fikiraa saameyn kale inay yeelataa macquul ah talaxataga badan iyo gefka badan iyo faanka badan in laga ilaaliyo ninkii wax noqdo Soomaali wax u yahay hawiyana uma aha daaroodna uma aha darna uma aha digli marfle kaliyood uma aha baasha shanaad oo hadda ummad Ilaahay oo la isku daray oo intaaba ka tira badan uma aha ninkii madax noqdo ama Soomaali qofkii marti ku ah ama kii u dhashayba ninkii madaxda ka ah Soomaali oo loo dhaari ayaa madax u ah marka sidaasna waxaan rabaa in loo ogaado loo fiirsado dadka gefka badan sameynay dadka u sacbinay anta goor ba gabar saar tirisay waxay tiri faa'i iyo marihaan waa laba facoo siman faa'iyaas geel badan ninba u jiibiyay saarka isaga aha ninba yiri ani waxaas gabadha sheegtay la yaabay maayo kan u jiibiyay baan la yaabanahay anaga hadda Galaal wuxuu sheegay ma la yaabayna waxaan la yaabaynaa dadka sacbinayo oo tirada badnaayo meesha fadhiyay mudankiini ma aha
idinkama mudna soomaaliya in gefkeeda aad ku sacbisaan ama u geftaan annagana walaalahani baa tihiin idinma nacayno arrinkaa gef buu ahaa in laga fiirsado apologize laga bixiyo ummadda soomaaliyeed oo dhan la raaligeliya intaas baan codsanaynaa aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu